baaqaas lowda madaxweyne ay jireen dadku hadii la yiraahdo waa inuu qaataa annagana waa ugu baaqayna nabadda meeshan waa in la xajistaa meeshatan waa xudun dalka waxay u tahay saameyn bay ku leedahay waa rajeynayna insha allah in nabaddii iyo wanaaggii hadda halkan laga sameeyey ay si taabagal ah u hidgalaan haddii insha allah dadku ku soo noqdaan guryahoodii waxaan rajeynayaa biidnillaah inay tusaale u noqoto wadankan magaalooyinka kale gudiidi insha allah waa la magacaabayaa haddii la yidhaahdo shirka kadib horey uu howlgali doonaa biidnillaah.